madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada garoobe ee caasimadda dowlad goboleedka puntland. Wafdiga madaxweyne xasan waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee jarnaal maxamed abshir ee magaalada garoobe, iyadoo ay halkaasi ku soo dhaweeyeen madaxda puntland uu hoggaaminayo madaxweyne saciid cabdulaahi dani iyo madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed karaash, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta uu joogo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho madaxda ugu sareysa puntland oo ugu horeeyo madaxweyne saciid iyo hoggaanka baarlamaanka iyo odayaasha dhaqanka, isagoo kala hadli doono xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne xasan sheekh ayaa safaradii ugu horeeyey tan iyo doorashadiisii ku tagay dowlad goboleedyada koonfur galbeed iyo galmudug oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.